kulan ballaaran oo isku yimaadeen odayaasha dhalinyarada wax garadka iyo waliba habeenka ka soo jeeda beesha jirweyne ee ku sugan xiriyahan ee dadab ayaa waxa uu maanta ka dhacay gudaha xerada dadab gaar ahaan xerada qaxootiga ee xagdheera ayadoona kulankaasi looga arinsanayay sidii xukuumadda cusub ee la rajaynayo in laga hirgeliyo dalka Soomaaliya ee dalka ugu xukumi lahayd qaab siman maadaama ay haatan dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya ku xukumeyso dalka 4.5 oo ah qaab ay sheegeen in beelaha jirweyne ay yihiin kuwa aad loogu tiirsaday xuquuqdooda qaar badan oo ka tirsan dadkii halkaasi ka soo qayb galay ayaa waxa ay dhamaantoodaba hoosta ka xariiqeen in xukuumadda cusub ee dhawaan laga hirgelin doono dalka Soomaaliya ay ka rajaynayaan in ay meesha ka saarto erayga ah 4.5 oo ah eray aad ugu dhiban yihiin beelaha jirweyne dadjoogii ka soo qayb galay oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa hadalladooda ka mid ahaa xilligii ay halkaasi khudbadaha ka soo jeedinayeen bismillaahir rahmaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh anoo ah xuseen maxamed miigala oo ku hadlay beesha jirirweyne oo hadlay magaca beesha jirirweyne waxaan u ka cabanaynaa shirarkii soo dhacay soomaaliya oon lagu xusin beesha jirirweyne oo caadir isla yidhi iyadoo la yidhi waxaan islahayn waxba yacni dhismi doonaa oo waxna ka soo dhismin hadda ka hor annagoo caadir isqaadanay laakiin maanta ma qaadanayno caadir is dowladda hadda la rabo in la dhiso soomaaliya oo kumeel gaarka looga baxayo ma qaadanayno mana qaadan doonan mana na lagu xusin haddii na lagu xusay hata ma qaadanayno shirka oo dowladda soo socoto ee la dhisi doono soomaaliya bishii 8-aad 2020-keeda la rabo soomaaliya in dowlad laga dhiso aadiris ma qaadanayno waayo wax aadiris hadday aan ku soo waayna hadda ku helimayno marka beelaha soomaaliya waxay helaan ama dowladdaas waxay ka noqdaan inaan ka noqono ayaan diyaar u nahay haddaan ka wayno diyaar uma nihi dowladdaas beriyaan ka nahay waxaa beri ka ah beesha jirirweyne dalka gudihiisa dibaddiisa meel kasta ay joogto waxaan u sheegaynaa beesha jirirweyne inaysan ka qayb gelin dowlad lagu dhisaayo dusha 8-aad 2020-keeda soomaaliya anagoo ku xun dowladda la dhisaayo muuqifka ay kuwii hore inaysan loo raacin annaga waxaan nahay beel jirto degan dhululka oo weliba leh si maarta wubiyada ma fahmaysa laf dhabar noo ah waddanka ah farsamayaqaanada ma fahmaysa mana jecli marna ina nala hadlo dowladda hadda soo socota waxaan ku codsanaynaa inay xaq aan ku leenahay na siiso caalamka waxaan ku codsanaynaa inay na hagrin si hore noo hagrin sidii jabuuti camal aynuusan nugu dhicin dowladaha hadda imaanaayo annagoo ah dad islaam ah soomaali ah u dhalanay degan dhulka lafdhabarka jiimada ma fahmaysaa ahna aqoomiyahan ma fahmaysaa ahna dad ku shaqayso gacmahooda waxaan ku codsanaynaa dowladda sheekh shariif waa na hagray dowladda hadda imaan doonto inaysan haqayno marna ku seexanin ma yeelayno waan ka xunnahay waan ka magaceygu waxaa la ahaa axmed maxamed miiwaaq waxaan ka socdaa beesha jirirweyne waxaana deganahay kenya dhadhaab xerada xagardheere dowladdan cusub waxaan ka rajaynaynaa magaca 4.5-ka inay naga baabi'iso soomaali waa isku soomaali maanta waxaa meesha iskugu imaaday oo aad aragteen waa culimuudiinkii dhallinyaradii uqaashii iyo haweenkii waxa ay ka wada hadleen oo ay ka biidiideen ay ka dhiidhiijiyeen waa habqaybsiga 4.5-ka ee dowladda cusub ee dhalan doonto bisha 8-aad 2025-teeda ama 2020-keeda haddii aan nahay guddiga dhallinyarada anoo ku hadlay magac dhallinyarada saddexda xero ee jirirweyne waxaan mar labaad aan ushii sheegaynaa inaan ogolaan doonin aanan ogoleen in 4.5 wax nalagu qaybiyo haddii ay jiri jirtay jabuuti dowladdii lagu soo dhisay kenya dowladdii lagu soo dhisay waxaa way dhaceen hadda ka bacdi laakiin ma u dulqaadanayno mana u dulqaadan doonno mana yeeli doonno in 4.5 wax lagu qaybiyo sababtoo ah 4.5 waa waxa xuquuqdeena dawamariyey waa waxa mataqaanaa communitygeena hoos u dhigay waa waxa ragga jaamacadaha ka soo baxaya oo soomaali bantuuda ama jireerta ah hoos u dhigay in mataqaanaa ay kor u soo kacaan
dowladda ku meel gaarka ah ee Soomaaliya ee uu haatan hoggaaminayo madaxweyne Shariif Sheikh Ahmed oo dhowr goor hore ka hadashay amurta ku aadan erayga 4.5 ayaa waxa ay ku cilcilisay in beelaha kala gidsan ee dalka Soomaaliya ay yihiin kuwo siman hase ahaatee laga raadinayo erayga 4.5 maslaxad maadaama dalka Soomaaliya uu burbur lixaad leh galay isla markaana hadii uu dalka israaco umada laga dhigi doono kuwo siman isla markaana wax ku qaybsado qaab cadaalad ah iyo sinaan Cabdirasaaq Afrika Television ga caalamiga Somali Channel xirooyinka qaxootiga dadab gobolka Waqooyi Bari Kenya.